degeysanaye daafaha dunidana naga daawanayo aanu la socodsiino xaaladaha ugu dambeeyey ee sida wakaaladaha wararka ay sheegayaan waxaa lagu hayaa islii weeraro qaawan waxayna askartu ay ka qaateen goobo ganacsi dhowr milyan oo shillinka kenya ah wakaaladaha wararkaa ayaa ee caalamiga ayaa wararkaasi qoraya haddaba yuusuf xasan naftirkiisa taleefonku naga qaban waay laakiin sidii warkeennaba aad ku maqlayseen xaafadda isli oo ku yaalo mid ka mid a ganacsatada ugu xooggan nairobi xudunna u ah soomaalida waxa ganacsatadu ay sheegayaan inay la kulmaan cadaadis ay ku hayaan ciidamo ka tirsan dowladda kinya oo sheegay in ay la dagaalamayaan wax ay ku sheegeen kotoraban ciidamadani ayaa erdaha isugu dhiftay xarumo ganacsi iyagoo sidoo kalena sheegay in ay jebiyeen dhowr baqaaro oo xaafadaasi islii ku yaalla sidaasi waxaa gd sheegay guddiga ganacsatada iyo xildhibaanka halkaa laga soo doorto howlgalkii ugu dambeeye waxa uu halkaasi ka dhacay shalay markaasi oo ay ganacsatada isugu tageen ganacsatada xildhibaan yuusuf xasan oo dhinaca iyo askartii fulinaysay howlgallada waxay ahaayeen ciidamo dharcad ah oo hubaysan markii dadka ganacsatadah ay weydiiyeen inay isku caddeeyaanna waxa ay yihiin haddii ay oggolaasho ay ka wataan maxkamad wa ay diideen inay iscaddeeyaan sidaasi waxa yidhi xildhibaanka halkaa laga soo doorto yuusuf xasan cabdi indhagamuun si kastay ahaataba waxaa la sheegayaa in arrimahan iyaga ah ay sii xoogaysanayaan saaka ayaan arrintani horgeeyey buu yidhi baarlamaanka kenya waxaan ka codsaday wasaaradda amniga inay jawaabo ay ka bixiso in tallaabada ay raggan ciidamada isku sheegay ay qaadeen ay tahay mid sharciga ku dhisan yahay iyo in ay fasax u haysaan iyo ujeedada laga leeyahay ayuu xildhibaanka sheegay xudunta arrintani ayaa ah sida ganacsatadu ay u sheegeen saxaafada caanaha boodhaha amaba loo yaqaano canabooraha oo ay ciidamadu sheegeen inay qalad tahay in lagu iibiyo goobo ganacsi isagoo intaasi aku daray kana hadlayay waxa uu sheegay in intaasi oggolaasho aysan jirin meel ay sharciga iyo qaanuunkaba ay kaga jirto arrintan iyadaa dadkan canshuur ayay baxshaan haddana waxaa la sheegay in ay dhibaato ay haysato soomaalida dhinaca kale to war-saxaafadeed si wada jir ay -na u soo saareen labadii madaxweynehei hore shariif sheekh axmed iyo weliba maxamed cabdulaahi farmaajo ayay ku sheegeen in mira dhali waayey dadaallo ay ku dhexdhexaadinayeen madaxweyneha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo siciiddeni si arrintani bilowga ah fursad loo siiyo waxaana isla meeldhignay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu hakad u geliyo الحريرة وعكبدل كدستور كا كصوماليا مدولا بأسبوع هسي شيء واحد مقطع كالينتا أولي إني ما إنه أسكح القاني إني ميردلي وياي نكدي مرك إنه لنك مدعوين عز الشق معمود وعجب بعليس إنه كويني أي لويري ورسع فداد مدعويني هري صوماليا فرماجو او صوصاري نقول كليتو او قرال كاسيا ايا سيدو كليو صوصاري شريف شيخ احمد وعشرين شريد احد او اي كأودي إني يين لبعض المدح وإني أكوادن قلاف كسياسة دعو دحي يا دولة بودلان يا صوما يا دولة الصوماليا وعن الأشياء يا قلاف كود هذا إنه قاري جود كسرح. wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee soomaaliyan ah cali maxamed cumar cali baalcad ayaa ku sugan adisababa halkaasoo uga qaybgalayo heerkiisa uu sarreeyo qoraal wasiirka uu soo dhigay bartiisa ex twitter ayaa uu ku sheegay inuu addisababa u tegay si uga qayb galo shirar muhiima iyo weliba musharaxnimada afrika iyo nidaamka caalamiga intaa waxaa dheer inuu ka qaybgelayo shir madaxeedka afartanii afaraad midowda africa oo aan ku meteli doona buu yidhi soomaaliya anoo u hamuun in an, qaba inaan gacan ka geysta buu yidhi qaabaynta doorka africa ee caalamiga waa hagaag sidii aan markaasi horayba idigu sheegay uh, dowladda soomaaliya iyo ethobia weli madmadow ayaa ku kala dhex jira